Somalia. Somalia. Hoga dalka. Hoga dalka. Hoga dalka. Adi kana guuleysta. Saraakiisha, saraakiil xigeenada alif leeyda iyo dab leeyda ciidanka hoga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan wafdiga qiimaha badan ee halkan socda, hoggaamada taliska guud iyo taliyihii guutada iyo guud ahaan saraakiisha kale. Awalan intaan hadalkayga gelin, waxaan leeyahay dhammaan geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibadeennii, saaxiibadiinnii ku shahiiday intii ay ku jireen jihaadka iyo halganka ay kula jireen nimanka argagixisada, Ilaahay ha u naxariisto. In allaale iyo inta nooga dhaawacantana Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Intaa kadib, aad iyo aadan ugu faraxsanaa runtii saaka inaan hortiidna soo istaago. Meelo badanaan hore ugu soo kulannay, meeshii koowaad nooma ahan, meeshii ugu dambaysana nooma ahaa doonto idanka Ilaahay. Meelo kale ayaan ku kulmi doonaa iyo maalmo kale iyo waqtiyo kale oo aad u macaan badan. Waxaan rabaa inaan idin kaga mahadceliyo dhammaan waajibaadkii qaranka iyo shaqooyinkii adkay ee aad soo qabateen, ka soo qabateen meelihii kala duwanaa, marxaladii kala duwanaa aad ku soo qabateen. Runtii ururkan halkan fadhiya mudana wasiir wuxuu nagu leeyahay xusiis gaar ah. Waxaan u malaynayaa inta badan ayadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyad midhu ay saaran tahay, waajibaad midana ay fulinayaan. Haddana colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jiraaya howlaha ay qabteen iyo sida geesinimada lahay u qabteen mararka qaarkood yunidyo aan qalbigaaga ka go'in. Halkan yunidka fadhiya ee ururka saddexaad ee Gorgor waa ururkii ay argagixisadu isku dayeen 3 Abriil 2021 inay ku weeraraan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle. Waxaan weli qalbigeena ka go'ayn casharkii aad meeshaas ugu dhigteen, qof walba idinka mid ahuna waa xusiista. Inta aan ogahay, haddaan iga dibda dib looga soo dirin, hal qof oo dablaa kuma jiriyo ururkan. Soo ma? Ya? Yes. Qaranka Soomaaliyeed marka taas waxay idin tusaysaa xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, daruufo kasta ha jiraano, marxalado kasta ha jiraano, laakiin qarankaagu markasta iyo meel kasta kuma moogo. Mid ka dhintayna madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan qalbiyadoona iyo qalbiyadeenna ayuu baaqi ku ahaa doonyaa. Mid ka noolna idanka Ilaahay mar walba wuxuu noqon doonyaa mid kuwa ku qoran qalbiyadeenna mar walbana aan xusiisanno. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan iyo shacabiga Soomaaliyeedna qalbiyadooda ayad ku qoran tihiin. Waxaad haysaan abaalay idinkaga haya. Annagana waxay noo tahay runtii sharaf muwaadinka ama qofka muwaadinka Soomaaliga ama bini'aadniga ah waxa uu bixiyo ee uu hibeeyo dalkiisa ee ugu hibeeya dadkiisa waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Wax ka dambeeya miyaa jira? Runtii dhammaanteenba waxaan ku faraxsannahay xubin kastoo naga mid ah inay go'aansatay, garwaaqsatay, lagama maarmaanna ay tahay inuu qarankiisa u hibeeyo naftiisa, inuu bulshadiisa u hibeeyo dhiiggiisa u daadiyo si ay u helaan nabad, si ay u helaan xasilooni iyo kala dambayn, si ay u helaan abni ay ku jiiftaan guryahooda, si ay ugu noolaadaan sharaf iyo cisi iyo karaamo oo ay meel walba ku joogaan, si ay u nabad galaan naftooda iyo maalkooda. Waxaad ogtiin cadowga argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku hayo, iyadoo aanay jirin cid uu kala soocayo, hooyo, aabe, waayeel, caruur, cid walba. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan. Waxaan u baahannahay inaan sii xoojino, waxaan u baahannahay inaan xusiisnaano waxa aan ku jirna inay cibaado yihiin. Waxaan rabnaa tii Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana inaan ku darno. Laakiin daqiiqad kasta iyo tallaab kasta ee aad qaadaan waxaa idinkaga socda ajir iyo xasanad. Waayo ma jiro interest gaar ah aan leenah, ma jirto ujeeddo gaara iyo dan gaara ee aan u socono. Waxaan u socono waa badbaadinta qarankeenna, waxaan u socono waa badbaadinta bulshadeenna, waxaan u socono waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinteena Soomaaliyeed. Waxaan u socono waa in hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo aabayaasheen saaxiibadeen ay nabad ku jiiftaan, waa inay xurriyad ku joogaan. Taas ayaan u soconaa habeen iyo maalin, taas ayaan uga soo fogaanay qoysaskeennii, carruurteennii iyo guryaheennii.
taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u dooranay oonka iyo gaajada iyo haraadka. That is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilomitir. Inta dhimanna idanka Ilaahay markaan gaaro helnaan waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa si aan u xaqiijino abniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, si aan u xaqiijino xasiloonida iyo kala dambeynta dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u xaqiijino annaga naftirkeennu in aan gaarsiino waddankeenna inaan ku noolaano si xurriyada oo halkan qofka laga fasaxo berritum. Haddaan halkan joogno si tartiiba baska halkan socdo uu iyo raaco gurigiisa ku tagiyo, haddana baska kale ka soo raaco oo xeradiisa ciidanka ku yimaad, taas inaan suurta gelina ayaa nagala rabaa. Haddaanu kaana taas suurta gelin, nolosha aan ku noolnaha wax micnaa nooma samaynayso. Micna miyay noo samaynaysaa? No, waana ogtihiin fulanimadooda, waa ogtihiin wax kastay isku dayeen. Waxay idinku dhufteen baabuur qaraxya, waxay idinku dhufteen dad qaraxya, waxay idinku dhufteen wax kasta. Maxay ku bedeleen ya kuwa aad haysataan? Adinkoo haysatiina uga adkaateen Soomaa ya meel kasta ee ay joogaan. Marka nuucaas waa kaliya waxa naga dhimano waa inaan uga daba tagno meel kasta oo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay inaan wejiyadiina arko idanka Ilaahay. Abaalmarinadiinu way isdaba joogi doonaan. Kii hore ka 2 3